الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد halkan waxaan ka hadlayaa heshiiska shirkadda lagu galay ee lagu saxay qaybtii ugu dambeysay dubai cross up sanad ka dibirbira heshiiska horta anigu waxaan u arkaa heshiis xaraana oo aan badla oo aan waafaqsanayn rabitaanka dadweynaha kana hor imanaya dadweynaha waa maqlaysiin qayladiisa mudaharaadadiisa odayaal dhalinyaro haween iyagoo dhan inay ka qayliyeen arrintaas kana hor yimaadeen laakiin madax xukuumaddii dhegaysan lahayd waxaan odhan lahaa waan cambaaranaynaa waxaan kaloo odhan lahaa dadweynuhu dadkii ay doorteen waxa weeye madaxweyne ama xukuumad ahaa ama baarlamaan ahaa ayaa waxaan horta dabada ka soo riixay oo wada iyaga ayaa dee waxa weeyaan dowladda waxaa soo gashay baarlamaankii aynu doorna baa saxiyey horta marka hore dadku inta ay qaylinayaan oo kuwa qaylinaya mid walba ka hadlaya cid dhegaysanaysana ma hayaan waxa weeyaan dembigoodii ha eersadaan horta marka hore qof waliba ha seersado gacantiisa ha eersado tii ay madaxweynaha ku doorteen ha eersado tii ay baarlamaanka ugu codeeyaan ha eersadaan waxaan odhan lahaa qof waliba cidu dooranaya marka hore waa inuu ogaadaa waa inaanu qabiil ku dooran waa inaanu qof jeclays lagu dooran waa in wadaniyad iyo akhlaaq iyo qiyam lagu soo xulaa sudan heshiiska sida aragta heshiiska waxaan arkaa inuu yahay mid aan wanaagsanayn oo aan sax ahayn maadaama dadweynihii aan cidi ka qancin maadaama aan heshiiskii oo dhaba lahaynin oo faahfaahsan oo la yidhi waxa golaha baa la horkeenay wuxuu ahaa nuxur wax la yihahdo nuxur nuxur baana horkeenay bay yidhaahdeen waxay iyagu soo koobeen macnaha nuxur ay ku sheegeen marka anigu heshiiskaa waxaan u arkaa inuu yahay heshiis aan dalka dan ugu jirin iyo dadweynaha midna heshiis xaaraana heshiis baadila heshiis waddanka lagu macnaha waxa weeyaan waa anaa lagu boobayo waa boobis baan u arkaa iyo hanto urursi un baan u arkaa laakiin ma arko heshiis waddanka wax loogu qabanayo heshiis waddanka waxa weeyaan wax usoo kordhinaya waxa weeyaan meeshan cid boqolkiiba shan iyo soddon somalilan baa leba la yidhi inta kalena waxaa shirkad sida ku cad nuxurka waxay ku sheegeen waxaan kaloo intaa ku daraya waxaan leeyahay heshiiska ha laga hor yimaado dadweynuhuna ha ka hor yimaado dadku iyaga ayaa masiirkooda leh dowladdana waxa weeyaan waa dad ay doorteen shaqaalay u yihiin dadka horta ha bartaan dadku dowladdu miyadaa dadka u shaqaysa mise dadkaa dowladda u shaqeeya marka hore taa markay fahmaan ayay dadweynuhu wax iska dhicin karaan ama wax iska celin karaan waxa weeye dowladdu waa shaqaale dadweynaha u shaqeeya ama ay ummadda u shaqeeya oo ay iyagu doorteen oo ay dirteen wixii dadweynuhu ay rabaan haddii ay ku qasb hadday diidaan oo ay ku qasbaan waxaanay doonaynin waxa weeyaan waa xaaraan waana baadil mudaharaadada berber ka dhacay ee adeel ka dhacay ee dhulka badan ka dhacay waa arkaysiin waxba kama soo qaadayna qof dhaa meel cuna oo meelahan ka hadlayo le waa taageersanay waa dadkan dowladdu soo urursay ee keento hadii gor saxaafadda waxba laguma sheegi karo waxna kama soo qaadi karo marka waxa weeye arrintaas anigu waan ka soo horjeedaa waan cambaaranayaa waana ka xumahay laakiin waxaan leeyahay innaga waxaan keennay war inagu aan seersanno saasaan leeyahay student heshiisyo hore jira xukuumaddu gashay oo kimeelgelinta airbotka oo kale airbotka waa ka waraysaan dee karyon ayaa lagu dhisay waa maqlaysiin iyo baharihii iyo gaarigacan waxaan dhashay koonfur ku yaqaaniin imankana waxa weeye waxaa kaloo iyana maqlaysiin in banka adduunka wax heshiiskii ay la soo galeen laakiin nairobi kula soo galeen dib laysugu qabsaday maadaama xaquuq qalankii laysku qabtay taana waa maqlaysiin heshiiskaasna oo dabeeta halkaa dabeeta lagu hakiyey macnaha waxa weeyaan heshiisyada la gelayay iyo xukuumaddan imanka jirtaa ee imanka waqtiga yara kooban u hadhay wixeedu waa nin waliba wuxuu sii urursan lahaa meel sii dhigan lahaa ayuu ku dadaalaya laakiin meel wuxuu ummadda u qabanayo kuma dadaalayo marka waxa weeye dowlad lix bilood u hadheen wax ama ka yar ama lix bilood ama todoba bilood meelahaas heshiis cid lama geli karto haddii ay la gashana waxa weeye sidii total ku dhacday inbaa ku dhici doonto qoladan dubay boor soolama yidhaha qoladan magacooda total waa ogeeda konton sannadba maxamed xasibraaciga la galay axmed silaayi maxamed siimina uu weliyey dee madaxweynaha yimaadee bedelo kan ayuun baa eryi doona kuwana waxa weeyaan adidooda iyagu haddii ay geliyaan meel aan layskuga haysto oo layskaga hor yimaan oo dadweynihii ogolayn oo dadkii lahaa ka soo horjeedaan mudaharaadsan yihiin oo qaylinayaan haddii hantidooda geliyaan waa lurbadheer baa layihahdaa gartar yarimiiga marka qofka caynkaas oo kale ah
وكانوا دوديدا وحد بالله قاطع وحلا والور بريد ممكن كان دبي بور لي هذا والور بريد وحدتك دتك ودن كان هذا ديين أي نسيس صعدة كيف سدي مركاوا خلديهم أنا أنت أصلا كل كل هذا إن يربى كدر يا باقا أنا كدر يو يلا هذا مسلم كاي ولا لها سبق بتي مش لي هذا ألف وين وحن أشيق لها يرحص وصين لها مركورين إلهي ونقدر هذا إلهي يرسل رمسيهين وإلهي هذا كبقان بشر إن كتر واحد ويا دل حج وشهر الحرم قال هذا إن لله قال الله وحاران سكت الإسلام كوه waxay culimada islaamku isku hayaan oo ama ay isku khaafeen xaramka ma lagu la dagaalamo kara gaalada hadii soo weeraraan sidoo kale lagu dagaalamo karo waxa weeye nin ilaahay rumaysan in maka qof ilaahay rumaysan lama dagaalamo midan ilaahay rumaysanana lama dagaalamo xitaa waxaan oran lahaa war aqalku ha shaqeeyo dagaal bay ugu badan aragnay ilaahay waynu naqaana maanta nabadgelyo hal la doorto colaad hal la joojiyo in ka iyo ilaahay iyo taxaan iyo maanta dib uma baahnin walaalatiin wixii dhacayna lama xalin kari waayo oo la xalin doonaa si weynaha loogu kaco dadka dhaqanka iyo dadka diinta iyo dadka ilaahay garanaya hagu kacaan dadka hala kala badbaadiyo dhiiggooda nabadgelyo waddanka lagu soo dabaalo iyaguna waalaweeye waa dad oo deris oo degan isisaamaxaan oran lahaa hala joojiya arrintaas saasna intaan dadka ku soo gabagabayn lahaa.